assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu danbeeyey oo idin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ku wajahnaa isbeddelka geeska Afrika ee dhex maray farmaajo Abiy Axmed iyo Fawaarkii oo fashilmay haddaba maxaa keenay guuldarrada heshiiskaasi wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan ku dhawaad 10 musharax oo u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya kana tirsanaa golaha midowga musharaxiinta oo isaga haray tartankii musharaxnimada kursiga madaxweynaha Soomaaliya kadib dhaqaale la'aan baahsan oo soo wajahday hub lagala goostay xoogaga ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo Sheikh Shaakir oo ka carooday talaabadaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay in aanu xisbiga kulmiye u qalmin in uu sii hoggaamiyo Soomaaliland munaasabadu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ka dhacday Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo wasiirka amniga oo ka qayb galay munaasabadaasi kana jeediyay hadalla taabanaya qorshaha cusub ee hay'adda socdaalka qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garoobay ayagoo dhamaystiran isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkan aan idin kugu sheegayba qorshihii isbeddelka geeska Afrika iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray madaxda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa guul dareystay kadib markii ay colaado aan la mahadin ku furteen laba ka mid ah hoggaamiyashii saddexda ahaa ee heshiiska gaaray Siiba Farmaajo iyo Abiy Axmed oo majaraha u kala hayay Itoobiya iyo Soomaaliya kuwaas oo iminka la kulmaya cadaadis xoogan Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo heshiiska udub dhexaad u ahaa isla markaasina inta badan watay qorshaha iyo fikrada ku aadan isbeddelka geeska Afrika marka laga soo tago fikrada kaligitalisnimada ku qotoma oo ka soo maaxday maskaxda kaligitaliyaha xukuma waddanka Eritrea ee siyaasiyey Fawaarkii haddana Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed wuxuu ahaa shaqsiga u saacbatumayay in la helo qorshaha xukun dheeraysiga ee ku wajahan saddexda dal ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya kadibna ay yeeshaan isbahaysi xoogan oo guud ahaan dalalka gobolka ku kalifi kara inay iyaga ku tiirsanaadaan oo ay ku soo biiraan garabkooda dhamaystirka heshiiskan waxay hoggaamiyasha saddexda ah u kala tageen caasimadaha Muqdisho, Addis Ababa iyo Asmara iyagoo oo yeeshay kulamo duceedyo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalka geeska Afrika ee ku wajahan saddexdan dal waxaase arrintu ay isbeddeshay markii ay qulqulatooyin aan la mahadin ku furmeen Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Farmaajo ayaa kolkii hore waxa ay u ballan qaadeen labada hoggaamiye ee Itoobiya iyo Eritrea inay ku garab istaagi doonaan inuu muddo kororsi laba sano ah sameysto kadibna uu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo cod oo isagu ku shubanayo taasi oo u sahli karta inuu xukunka sii joogo balse durbadiiba markii la marsiyay baarlamaanka Soomaaliya qorshihii muddo kororsiga labada sano ahaa ee ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo ayay mucaaradku kala hor yimaadeen diidma qayaxan iyadoo oo ciidankii amniga siba kuwii la baxay badbaado qaran ee ka ruqan qansaday gobolada shabeelooyinka ee ku xiran Muqdisho ay si toos ah isu hortaageen muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyay iyagoo oo dhicseeyay fashiliyeyna qorshihii muddo kororsiga iyo xukun dheeraysiga ee Farmaajo waxay kadib dhinacyadu ku ballameen in lala yimaado farsamo kale oo Farmaajo xukunka loogu sii hayn karo waxaana lagu ballansanaa in doorashada soo socota xoog iyo xeeladba lagu dayo in Farmaajo uu sii joogo oo laga hortago in mucaaradku ay afgambiyaan Soomaaliya oo xukunka ay la wareegaan qorshaha labaad ama waxa loogu yeeray plan B ee ku wajahnaa xukunsi dheeraysiga saddexda hoggaamiye wuxuu ahaa in Itoobiya laga qabto doorasho magacyaal ah oo Abiy Axmed ku soo baxo taasi oo suurta gashay waxaana baarlamaanka Itoobiya ay aqbaleen dhammaan damacyadii ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed isagoo oo doorasho ay mucaaradku qaadiceen ka qabtay dalka Itoobiya mar kalena xisbigiisu uu ku guuleystay inuu Itoobiya sii hoggaamiyo shanta sano ee soo socota waxayse wax walba isbedeleen markii xoogaga TPLF ee u dhayalsanayay ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ay si lama filaan ah u soo laba kacleeyeen iyaga oo u babac dhigay ciidankii awoodda badnaa ee Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo kaabayay ciidanka dalka Itoobiya kana dagaalamay waqooyiga dalkaasi siiba magaalada Maqale iyo agagaarkeeda
TBL waxay iminka iyada oo haysatay isbahaysi ka weynkii ay shalay ku tashanaysay kulaalaysa caasimadda Itoobiya oo ay u jiraan wax ka yar 400 oo kilometer waxaana laga cabsii qabaa in TBLF ay go'doomiso magaalada Addis Ababa iyada oo yoolkooda koobaad uu yahay in ay jiraan dhuumaha ay biyuhu u soo maraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kadibna marka ay magaaladu go'doon iyo xaalad cakiran gasho ay si fudud kula wareegaan Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu iminka dirayaa qeyladhaan ku xoogantii shalay wuxuuna ugu yeerayaa wadamada deriska la ah Itoobiya sida Soomaaliya Eritrea iyo xitaa Djibouti inay kala qayb galaan ka hortaga waxa uu ugu yeeray duulaanka shisheeye ee ku wajahan Itoobiya saddexda hoggaamiye ee farmaajo ee Warkii iyo Abiy waxa ay doonayeen inay ka dhisaan dalalka geeska Afrika xukun xoog badan oo ku kooban dowladda dhexe oo kaliya kaasi oo ka maran in ay awood yeeshaan maamul goboleedyada siiba Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka jiro hanaanka federaalka Soomaaliya waxa ka dhisan maamul goboleedyo waxaana si rasmi ah jiritaanka dowladda dhexe u ictiraafsan ama u aqoonsan shan dowlad goboleed hase yeeshee wuxuu farmaajo ku guuldareystay inuu gacanta ku dhigo laba ka mid ah dowlad goboleedyadaasi oo ah Puntland iyo Jubaland isagoo qabsaday saddex dowlad goboleed oo laga qabtay doorashooyin ay dowladdu awood ciidan u adeegsatay gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si taalamida ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa la wareegay maamul goboleedyada kale ee hoostaga dowladda Itoobiya marka laga soo tago ismaamulka Tigreega oo isagu diiday in Abiy Ahmed uu awooda ku koobo dowladda dhexe oo meesha laga saaro sharcigii awooda siinayay maamul goboleedyada ee xukunka lagu daadajinayay Madaxweynaha waddanka Eritrea ee siyaasadeed Warka oo isagu dalkiisa aan doorasho ka qaban si awood maroqsi ahna xukunka ku jooga ayaa la sheegay in uu ahaa hoggaamiyihii lahaa fikradda kaliyi talisnimada ee ay ku fashilmeen farmaajo iyo Abiy Ahmed oo iminka labaduba ka shalaynaya in ay qaateen xukunka awoodsiinta dowladda dhexe oo lagu burburinayo maamul goboleedyada lama oga iminka halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka Abiy Ahmed iyo sida ay suurtagal ku tahay in farmaajo uu xukunka ku soo laabto markii labaad magaalada dhulsamareeb ee caasimadda Galmudug ka yaala gaarsiiyay hub lagala soo goostay xoogaga halusuna ee fadhigoodu yahay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 km u jira magaalada dhulsamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaana la sheegay in qayb ka mid ah ciidanka halusuna ee Bohol ku sugnaa ay la soo goosteen hub ay gacanta ku hayeen oo ay iska dhiibeen magaalada caasimadda oo ah maamulka Galmudug ee dhulsamareeb ila xoogaga ah ayaa sheegay in Sheikh Shaakir Cali Xasan hoggaamiyaha garabka dagaalka ee ahlu sunna uu si weyn kaga carooday talaabada ay ku kaceen qayb ka mid ah ciidankiisa oo la goostay hubkii ay isaga difaacayeen ciidamada dawladda ee Bohol ku sii jeeda tani waxay ka dambeysay markii qori dhashii ka ah oo ahlu sunna ay lahayd iyo qori kale oo dabajeex ah ay la goosteen qayb ka mid ah ciidanka ahlu sunna ee deegaanka Bohol ku sugnaa kuwa oo iska dhiibay caasimadda Galmudug falkan ayaa waxaa sameeyay ciidamo ka mid ah kuwa u dagaalamay ahlu sunna dagaalkii bishii hore dabayaaqadeedii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ugu dambeyntiina ay isaga soo baxeen ciidanka halusumo oo iminka saldhigooda ugu weyn ka dhigtay deegaanka Bool hubka lala goostay ee labada qori ee dhashiikaha iyo sidoo kale dabajaaxa isugu jiray ee la geeyay magaalada dhulsamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in markii horeba uu ahaa hub ay qabaailka deegaanku lahaayeen ugu dambeyntiina si farsamaysan xagga halusuma loogala soo goostay oo laga dhiibay hubkaasi magaalada dhulsamareeb ee caasimadda Galmudug hubka ayaa la sheegay in lagu soo qaaday gaari nooca raaxada ah oo ka baxay magaalada dhulsamareeb tagayna deegaanka Bohol iyada oo qoryaha la soo saaray gaarigaasi lagu geliyay caasimadda Galmudug ee dhulsamareeb Sheikh Shaakir ayaa bilaabay dadaallo uu kaga hortagayo in hub kale oo hor leh lagala soo goosto dhanka halusuma oo loo gacan geliyo maamul goboleedka Galmudug wuxuuna iminka si gaar ah ula kulmayaa saraakiisha dhanka hubka gacanta ku haysa ee xoogaga halusuma isagoo oo kula ballamay in aanay ku kicin fal dhaawacaya howlgalka ay halusuma u joogto deegaanka Bohol ee dureedka dhulsamareeb Bohol waxaa maalmahan ku sugan saraakiil ka socotay ciidanka dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo General Abshir Nuur
laba af leh oo halka u jooga in uu halka keeno xoogaga halusuma isagoo oo doonaya in halusuma hubka ay bool ku haysto ay ku wareejiso maamul goboleedka galmudug wali ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka hoggaanka halusuma ee uu sheekh shaakir horkacay ee ku sugan deegaanka bool kuna aadan hubka laga goostay iyo waanwaanta uu wado general laba af leh ee ku aadan in xoogaga halusuma ay si nabdoon hubka ku wareejiyaan iskana dhiibaan magaalada buusamareeb ee caasimadda galmudug madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo doonaya inuu kala dhantaalo xoogaga halusuma ayaa sida aynu helnay wuxuu dhaqaale xad dhaaf ku bixinayaa in ciidanka ahlusuna u dagaalamaya ay isu dhiibaan maamulka galmudug lalana soo goosto hubka lagu hayo deegaanka bool isaga oo u ballan qaaday saraakiisha ciidanka horkacaysa iyo kuwa dagaalamayaba haddii ay soo dhiibaan in aan wax dhibaato ah loo geysan doonin ayna heli doonaan abaalmarino dheeri ah wuxuu doonayaa madaxweyne qorqoor iyada oo aan dagaal damba dhicin in ahlusuna awooddeeda lasoo gabangabeeyo waxaase jeneraal laba afle oo ku sugan deegaanka bool uu ballan qaaday inuu xalka keeni doono xoogaga halusuna mana jiro wax shuruud ama wadahadalaho uu ka wado dhanka galmudug wuxuuse ujeedku yahay in sheekh shaakir xal laga keeno oo uu isagu muujiyo sida ugu fudud ee lagu heshiin karo laguna soo afjari karo xiisadda u dhaxaysa halusuna iyo dowlad goboleedka galmudug oo muddo laba bil ah taagan kadib markii ay hoggaanka halusuna ku soo laabteen deegaanada galmudug sameeyeen abaabul ciidan oo ugu dambeyntii dagaal ka huriyey deegaano badan oo ka tirsan galmudug sida bool huurshe iyo gurceel iyadoo dhowr jeer ay dib u dhacday doorashada soomaaliya welina aanu jirin ifafaale dhammaystiran oo muujinaya waqtiga ugu habboon ee doorashada lagu soo gabangabayn karo ayuu helay Garaad TV xogar rasmi ah oo tilmaamaya in qayb ahaan musharaxiintii garabyada mucaaradka ee u tartamayay kursiga madaxweynaha soomaaliya ay isaga hareen tartanka madaxtinimada soomaaliya siiba kursiga madaxweynaha kadib markii ay la kulmeen dhaqaale la'aan baahsan dhaqaalo xumida iyo daahida doorashada iyo liiska xildhibaan sugayaasha la sii ogyahay waxay cimrigooda siyaasiga ah ee kursiga madaxweynaha soomaaliya soo gaabisay xubno badan oo u ordayay bilooyinkii lasoo dhaafay xilka madaxweynaha soomaaliya waxaana iminka muuqata in musharaxiintii faraha badnaa ee ku bahoobay golaha la baxay midowga musharaxiinta oo ay ku midoobeen markii hore ku dhowaad labaatan musharax in tobaneeyo ka mid ah ay si hoose uga degeen salaanka iyaga oo isaga haray hanka raadinta kursiga madaxweynaha soomaaliya iyo loolanka socda muddada sanadka ka badan ee lagu baadigoobayo xilka madaxweynaha ee soomaaliya musharaxiinta tartanka ka haray ayaa la sheegay in si aan loo dareemin inay tartanka isaga hareen inay si farsamaysan kaga baxeen dalka iyaga oo dib ugu laabtay waddamadii ay dhalashadooda haysteen ee ay kolkii hore ka yimaadeen wuxuuna qorshuhu yahay in aanayba ku soo laaban muqdisho si aan la dareeminna ay ololahooda hoos ugu dhigeen ilaa dhowr musharax oo aanan hadda doonayn inaan carabaabno ayaa irdaha u laabay goobahoodii ololaha ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaan ay waayeen dhaqaalihii ay ku kala wadi lahaayeen ololahooda doorashada iyo xitaa dhaqaale ay xildhibaano ku soo saartaan musharaxiinta qaar ayaa la sheegay in markii hore ay isku soo taageen kursiga madaxweynaha soomaaliya xitaa iyaga oo aan heli karin lacagta diiwaangelinta waxayna rajaynayeen in ay waddamada carbeed iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee daneeya soomaaliya ay ku farraqi doonaan adduun lacageed oo aada u badan ka oo u sahli kara in ay ka dhabeeyaan hankooda ku aadan ku guulaysashada mar un kursiga ugu sarreeya soomaaliya ee madaxtinimada ilaa afar musharax oo ka mid a kuwa ugu tunka weyn midowga musharaxiinta ayaa iminka dardar gelinaya ololahooda doorashada waxayna u muuqdaan musharaxiin ilaa xad isdabari kara islamarkaasina iibsan kara ugu yaraan codad ay kaga gudbi karaan wareegga hore ee codaynta doorashada madaxtinimada ee soomaaliya balse musharaxiintii qaar oo ay ku jireen kuwa markii hore ku hoos gambanayay musharaxiinta waaweyn ayaa ka degay tareenka doorashada soomaaliya waxayna dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen iyaga oo la kulmay dhaqaale la'aan
iyo niyad jab ay ka qaadeen dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Soomaaliya ilaa dabayaaqadii sanadkeena dhaafay ee 2020 waxa ay u diyaar garoobaysay qabashada doorashada golayaasha labada aqal ee aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wali lagu guuleysan xitaa in la dhameystiro doorashada aqalka sare oo ka kooban 14 xildhibaan iska badaa in la buuxiyo ama kala bar la soo doortee xubnaha golaha shacabka oo iyaguna dhan 275 mudane. Waxaa muuqata weli in doorashada Soomaaliya siibatan baarlamaaniga ah ay gaari doonto ilaa horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, kadibna loo jahaysan doono tan madaxtooyada. Xubnaha filla Soomaaliya ku sugan ee ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan doonayn in doorashada la buubsiyo, wuxuuna Farmaajo ka arkaa danihiisa gaarka ah dib u dhaca doorashada, maadaama uu og yahay in waqti kasta oo ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya inay dhib ku tahay xubnaha isaga ka soo horjeeda oo la kulmi kara dhiigbax dhaqaale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu u xil saaran hoggaaminta howlaha doorashooyinka iyo amnigooda ayaa isna lagu qanciyey inaanay suurtagal ahayn inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga gaabnaa ee Soomaaliya soo mara, si uu taa uga badbaadana loo baahan yahay in ugu yaraan uu dib u dhigo waqtiga doorashada si uu kursiga u sii joogo. Rooble oo goofagaarayaal ah dhowr jeer ka sheegay inuu dadejin doono doorashada Soomaaliya ayuu ballanqaadkiisu ku ekaaday afka baarkiisa, waxaana taa niyad jab ka qaaday musharaxiinta ku bahoobay midowga musharaxiinta ee garabyada mucaaradka, waxaana sida haatan ay xoguhu tibaaxayaan ku soo haray golahaasi musharaxiinta ugu jeebka roon ee isdabari kara dhaqaale ahaan kadib markii la waayey dhaqaalihii dalalka carbeed ee musharaxiintu ay ku tashan jireen xilliga doorashada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar, wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur kan cadaaladda, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana goobta xilka ku wareejiyey agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Koofi oo ku wareejiyey agaasimaha cusub Cabdulqaadir Cilmi Cali oo dhowaan uu xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ayaa u rajeeyey in shaqada loo igmaday agaasimaha uu sida ugu habboon kaga soo dhalaalo. Wuxuu Koofi ku faanay intii uu agaasimaha ka ahaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya inay ku guuleysatay shaqooyin waaweyn sida in dib loo hagaajiyo nidaamka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo laga dhigo mid tayeysan, isagoo oo sheegay in ay dalal badan oo dunida ka mid a ka gadeen baasaboorka Soomaaliga ah oo iminka lagu geli karo laguna tegi karo dalal badan oo ku yaala caalamka, sida uu agaasimuhu sheegay. Wuxuu kaloo agaasima Koofi sheegay in la dhisay xarun casri ah oo la jaanqaadaysa xarumaha kale ee dunida oo ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Muqdishona laga hirgeliyey. Wuxuu sheegay agaasima Koofi in uu rajaynayo in agaasimaha cusub inta uu xafiiska joogo uu isna ku guuleysan karo shaqo in la taaban karo. Agaasimaha cusub Cabdulqaadir Cilmi Cali wuxuu ballan qaaday inuu dardar gelin doono shaqada uu Koofi qabyada kaga tagay, isla markaasina uu dhammaystiri doono inta ka dhiman inta itaalkiisa ah waqtiga uu xafiiska joogo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa ku ammaanay Koofi shaqadii wanaagsanayd ee uu qaranka u soo qabtay intii uu ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Koofi uu mudan yahay in lagu abaalmariyo shaqada wanaagsan ee uu qaranka u soo qabtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in mar walba hanaanka dowladnimada Soomaaliya uu yahay qori isku dhiib oo qof walba loo baahan yahay in marka xilka laga qaado uu sida Koofi oo kale soo dhaweeyo qaab maamuus iyo wanaag ku jiran ah uu xilka ku wareejiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada isku shaandhaynta hay-adaha dowladda ayaa dhowaan xilka ka qaaday agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Koofi, wuxuuna u magacaabay hay-addaasi agaasimo cusub oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay.
gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay soo idlaadeen waayihii siyaasadeed ee xisbiga iminka haya talada Soomaaliland ee kulmiye wuxuuna sheegay in sanadihii ugu dambeeyay kulmiye la tijaabiyay isla markaana uu xaq u lahaa in fursad la siiyo balse aanu ka faa'iideysan fursadihii ay siiyeen shacabiga Soomaaliland oo uu meel cidla ah kaga tagay dhammaan ballanqaadyadii uu shacabiga ka hor sheegay xisbiga kulmiye waqtiyadii ololaha iminkana aanu xaq u lahayn in mar kale la tijaabiyo Cabdiraxmaan Cirra ayaa sheegay in la joogo waqtigii ay shacabiga Soomaaliland kala garan lahaayeen xisbiga ka talinaya aayahooda iyo kan godka madow ku wada wuxuu tusaale u soo qaatay Cabdiraxmaan Cirro sida uu u kala daatay xisbiga kulmiye ee hay'adda Soomaaliland looguna kala tagay wuxuuna sheegay in dhammaan siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee xisbigaasi ku jiray ay ogaadeen in xisbigu uu sii degayo oo uu ku socdo haadaan cidla ah loona baahan yahay in la isaga haro xisbiga wadani ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in uu Soomaaliland majaraha u qabto islamarkaana uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa isaga oo si weyn ugu mahad celiyay shacabiga Soomaaliland qaabka ay ugu hiiliyeen siyaasiyiintii ka sharaxnaa xisbiga wadani doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka wuxuuna ka codsaday Cabdiraxmaan Cirro shacabiga Soomaaliland inay codkooda ku ciilbaxaan doorashada soo socota ee madaxtinimada ee Soomaaliland ka dhacaysa dabayaaqada sanadka fooda inagu soo hayay ee 2022 hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiya xisbiga wadani iminkana doonaya inuu xisbigaasi sii hogaamiyo noqdana musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtooyada ayaa ku soo aadaya iyada oo isku dhexyaac baahsan uu ka jiro xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye oo lagu wareersan yahay cidda hogaamin doonta ayna isku haystaan siyaasiyiin miisaan leh kadib markii ay ku andacoodeen xubnaha ku jira xisbiga kulmiye in uusan Muuse Biixi Cabdi natiijo wax ku ool ah ka keeni karin doorashada madaxtooyada Soomaaliland hadduu mar labaad tartamo waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysaan Garaad TV.